أنا الدكتور كاد ما نواقعنا نن شرفي وناقل بقى قريقة وذيكا ودسي ميل في عم بكويا لا قريقة ميل هذا في عم بكويا لوكيشن كا لابد بير رومي هلك بير رومي قريها سنة وقريها هدا أدلو قبا هي حافظنا حافظ هذا في عم وي لوكيشن كل لوكيشن هذا في عم وي قيمها نوان أركا وان أخريو قيمة هذا معقولة وي قيمها مرك أنا هذا البدن يقوم بجره يقول ريها لقى توم بان بوقادين اياه ومارك تيين قف كستو أدونك وحا أقدر أن بانيه جرن واقعان يريرين كيرا كان نتلقوا سوهر استاقوا بيش آخر كان كيرا كان وحكا أذن قفكو قاعد جوال كو سيحان كرا يعني قري أدو قريقا قلي gaajo ku seexan karta laakin kirakeen wax ka adag male kiradi ma haya bishan ya bishan la iga sugo marka way fiican tahay qof kasta inuu hadana installment igaan lagu bixinayo waa wax hadda Soomaalidu ay keeneen wax wanaagsan guriga in laba sano tartiib tartiib loo bixinayo bariba nin arab wax igu yiri marka waxa la dhisayay برج ساعة ماشى الحرم كا ساعدو كنا جنت هاي بالنسي آد به رقيس وهاي مركا صدح بغلو كنا دولار ب وان بيروم لقد هاي مركا نبن صومالية وحنا يعني سكوت درسنا قف ما مرها صوع مريست قولي جان هاي نويا لو مربع عن تجنو عن صوع مريسن أيانو يتان نبن كي أتجمع مريسن واحد يعني صدح مليون بانجرينا وان بيروم أو اللي بنا ليس أو وقت كابنا مركا وحلا قطع أما وحلا قلا وح أوفي عن عقار أما ريال استيت قريها إن لقلا ما ركت محل يرى هذا أنا عسى كفي عن مجره مركا أنا هذا الكلام بدي مرة وحن لي هاي ملك استودت كجوعان قريها إن لقطع هذا دقي سنة ودقان وانا أحسن هذا كرينة سنة سامارد قريه أفر قل إيه شن قل إيه كو أردان waxay waa extended family oo caruur badan bay wataan laakiin wadankan aniga ma aragta ana qoonta uu leeyahay labada bedroom iyo one bedroom ka iyo maba dhacan dhulka maba istaagaan ba hore laga ma aragtay marka waxaan leeyahay dr maxamed shaqafi aan buu qabtay hawl fiican buu inoo soo qabtay inagana aan u jawaabno aan gadana guriyaha waana salaamantiin anigoo ku hadlaya saaxiibo dhowr oo halkan fadhiya سو وكي شيء كمدي هاي عرتن ليه وحنا هاي أفر صاحب كي حير إيو وزير حير إيو برهان إيو من سعيد لي رهدو ملاها ولي قريقة صوفي رنيا وحان ربا كلينا نايدين شوغينا شرفي تهينان برامج كان قرح ضبضان لغفر إيو قريقة إن شاء الله بركيسن دكتور محمد عبد الله بلداچه و نوسمیه اینه اینو کساقی بگلی شرف به ایت های دکتر محمد سه سومار دو عان که کوت های حالا بور که گناهسی و آمیش اینو وحوق بدن های هدی اینو حیاب کل کفشی لی و آه بانرك شرفت وحاي نوسي ده دادك جناحسي قصمية دكتور عبد محمد حكمي دي هاي كوة وقلت المانتا في عن وحو مقالة كسو كردية نيروبي سبيتال عنقو عن محالي هذا كم ده هاي دادك كفاية دي استيو تجي ودخاتير في عن وصومالي وبروفيشنال سي جوغان هذا نوح كسي دري مركو حنو مريلي أودي سي على بوركيسوني بروفيشن كيس أو كساب سن دكتور نمرة كوكو بنتهاي لكن ما أنتو حول رجعي أبصدي إنه كدر صدي تي أهيد جناحسي ريال استيت كا وان سوفيري قلالكا aad bay u qurux badan yihiin waa sida ku qoran
قرالة لفافية ولوكجيريس وكو مارت راحة إيو في عنان له وكو عصرية مودرين أو فيتشرس أصوب أما حياة أصوب لقصو كردية سيدا شيخو شيغي قري وميشا وقفي عانو ماركتي دادكو أي كوهلان راحة وحا واساوتا ودامضا حتى لو يراهدو هوم لو يراهدو هوم وميشا ماركتي لقدقو ماركا ودى هذا الليار إنو ما فراء وحا إنو فرنكليا كو إنو دكتور محمد ugu hambalyeyno ee hawshan cusub ee ama project aan cusub oo nagu soo kordhiyay mujtamaaca ku soo kordhiyay mujtamaaca Kenya iyo kan Soomaaliyeedba waxaan u rajaynaynaa ee in Soomaalidu ay sidii rigeliyaan oo ay gataan guriyahaasan u fiican ee waxaan kaloo ducadii Sheikh Maxamed Baynoo yiri ilaahay uga rajaynaynaa inuu noqdo meel meel idmeenaan iyo xasilooni iyo nabad loogu noolaado la gato waxaan dhakhtarka u rajaynaynaa in ilaahay u barakeeyo maxaa la yiraahdaa hawshiisa oo dee hanti xalaali ay gashay oo aada uga soo shaqeeyey Somali language, I guess, is becoming part of the Kenyan milieu. So probably some of you friends of Dr. Muhammad already speak some Somali. But to briefly recap what I said this is a very important project, an addition to the to our society. Apartments that are modern, that are luxurious. It is an example of the Somali people's entrepreneurial spirit and creativity. Dr. Muhammad Abdullahi Beldache has already established a clinic that the community has benefited from, including myself, and now he also introduced this modern, luxurious real estate housing to the community. We congratulate Dr. Muhammad, we pray for him, and we urge our community to support such good, noble projects. And as Sheikh Muhammad has told us it's inshallah a blessed project and we should all encourage. We thank Dr. Muhammad for inviting us. We thank him also for this venture. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Anigu idinku dheereyn maayo aad baan u soo koobayaa. Waxaan rabaa kaliya inaan iraahdo laba kelmadood. Midda koowaad waxa weeye mahadnaq aad u ballaaran oo aan u soo gudbinayo dadkiina ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda ay leedahay idinkaa u yeelay. Midda labaadan oranayo waxa weeye waa hambalyo iyo bogaadin tiimka Taasa Towers oo xafladdan sida fiican u soo agaasimay. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Wixii la oran lahaa waa la yiri, gaar ahaan Axmed baa iga boobayo xitaa qolkii yaraay oo kioska isagii baa sheegay. Marka wax ii haray oo garan maayo, laakiin laba arrimood baa aniga isoo jiitay. Waxa weeye saa la socotaan badankiin anigu dhakhtar baan ahay, dhakhaatiirtana bukaanka ama dadka noo yimaada waxaan ku bogaadinaa qaab nololeed caafimaad qabta, health lifestyle, inay exercise-ka sameeyaan. Waa ujeeddaan waxaa laydin sheegay Taasa Tower dabaqa ugu sarreeya inuu leeyahay barxad rooftop jogging ah oo qofka mataqaanaa exercise-kiisa uu ku sameyn karaayo. Marka isagoo meeshiisa jooga ayuu kor aadayaa. Taa marka waxay qayb ka noqonaysaa waxyaalihii dhakhaatiirtu idin sheegi jireen oo ah in exercise-ka la sameeyo. Tan labaadna waa tan Axmed ku dheeraaday oo ah qolyarahan mataqaanaa ay vital sign-ka sameynaya. Nambaradu waa muhiim. Markaa dhakhtar u tagtaan idinkaa arkay
برشر إيو أكسجين إيو إيو محن محن كويلة هذا هات ريت إيو أرمها صورن با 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 بالوع العليا تيم كتاسة تاور هل كان يدين كان يدو أوتوماتي ده أو فري أوف جارج مركا هذا كان كل إيران مايو ما أنت دي مهمة أقوي محوية بيل لك ماشوا مرة هنا ضاركتان وحنا عنده هنا مارك تيم على إنك ويا هاي إنه جب جبية هاي دبا خيس دحيح تمرات هذا منطقة أنا ماذا حل جلي دور دبا خوني هارين تنكروا كم مهم سنة ما أنت للربي إن المقاطع كوضع نقرنه وشو هاوسك تاسن وقت بدن جلينا إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا أدو وفرح سنة هاي إن أنكسر قب قاتو حفلة المانتا لقد دافريو قريها عصب وديجان كان لون بحيي التاسا لكزري هومز أما لكزري ليفينغ رنتي قريها محيكو يالان حافظ وناكسن وحافظها قيمة بدن نيروبي يعني كتير سنهين ان بدننا development فربضون هورانا ولغا سميي runti meesha ay ku taalo waa meel aad iyo aad u qiimo badan oo magaalada meelihi ugu qiimo badnaa ay ku taala waxaan markaa ku boorinayaa shacabka gudaha wadanka degan iyo dibadaba runti fursad wanaagsan waa inay ka faa'iideystaan intaas aan ku boorin lahaa aad iyo aadna waad u mahadsantiin bismillaah horta asxaabta meesha maanta ma hadii aad ku mahadsantihiin in waan soo dhawaanaysan guriyahan waa inii fridge hada jeer soo arki kartaan in dabaqan taasa kiliman ku yaalo waa loo sahantagay inta la iska dhisin waqti baa la geliyay waana la soo baaray xaafada Nairobi ugu fiican qofka qurbo joogtada uu joogi karo ama qofkii safar iska inuu meel gato waa hadowtana si kareen karo xaafadan waa xaafada kamid ay tahay ay United Nations uga sheegay in shaqaalaheeda ay degi karaan sida aad u aragtaan hada dabaqan ugu dhigan sifada aragtaan xaafada degnaashadeeda dabaq nagu dhagan waa UDA headquarters waa xisbiga wadanka maamulo xafiiskiisa waa xafiiska guud xaafada waa xaafad macquul oo la degi karo Adams Arcade iyo Adams Masjid ayaa ku dhow Adams Arcade waa shopping center ugu horeeyay Kenya oo supermarket la furan uma leeyahay hadaan qaldaneen taariikh dib baa laga sixi doonaa in dabaqan waqti baa la geliyay tusaale in labada qol halka taas halka ku taalo waa 220 square meter waa xaafadan saad ogtihiin kilimani chiniiska daraska ah 129 square meter saddex qol bay geliyaan markaana xoog dib baan ugu noqonay 120 square meter waxaad ku helaysaa laba qol oo weyn oo waadix ah oo aad iyo aad weyn mid kale sidaad ogtihiin haddii 129 saddex qol la geliyay anaga saddexda qol waxaan gelinay 142 square meter marka guriga waad soo wada marteen waad arki kartaan waa guri waasic waasic ah qofkii shilinkiisa gasto hal habeen kama qoomameynayo wuuna ku farxayaa xaafadu waa xaafad fiican iskuul international bay leedahay waa xaafad UN ogolaatay in la dego in dhismahaana wuxuu dhamaanayaa December 2025 in afar nooc oo showroom aad diyaarniya studio 1 studio 2 1 bedroom iyo 2 bedroom haddii dadkii soo daahan waa iska raali ahaan kartaan 2 bedroom ku waa dhamaaday waxba kama harin qofka hadda halkan fadhiyo oo rajo leh one bedroom ka studio ugu saka dhamaan guriga waxaa lagu talagalay lacala qofkii Soomaali ay Europe meela ka imaado waa studio apartment oo hotel qofka markuu imaado xoolihiis inuu degi karo oo ku raaxaysan karo asoo hotel degin markuu ka maqan yahayna loo kireen karo oo waa lagu kireenaa system baa jira lagu maamulaayo waxaa ku sii dheer waxaa cafe baa jira masaajid baa jira gym bay leedahay haddii jimki masaajidka ku cajistana kor meel lagu lugeeyad ku lugeyn kartaa jirtaa oo ku jimacsato waxa kale ku sii dheer maadaama haddii laga maarmin meesha doktorku ku jiro kiosko waxaa jira caafimaad ah oo blood pressure ka lagaaga qaadayo adoo halka guriga ka soo joogtina hoos soo degto adoo saf kale aadan gelin kioska aad galeysa si fiican lagu baaraya marka waa inclusive service meel fog haadin gurigaaga gado gurigaaga ku raaxayso haddee maamulka meesha soo maamulna waa dad magac maamuus leh oo hor caalamka waxa uga soo maamulay oo la taaban kar waxay soo maamuleen kiliniga London ku jira waaweyn iyo halkan Parklands mashruucan waa dhammaad si aad u aragtaan waa 15 dabaq waaye hadda waxaa la marayaa 13 waxay iska haraa dhiman marka insha Allah fadlan waa soo dhawaanaysaan wixii su'aalo ziyadana waa na weydinaysaan haddee indhihiina waa yeela halka lugahiina waad wadataan
dabaqayna waad aragtaan two bedroomkan uu naga dhamaaday adey rag inta joogay dumarku waxaan dhihi lahay haddu waqti aad haysataan maanta aad joogtaan bari ha sugina mashruucaani shirkadan taasa ay bilowday meel fiican buu ku yaalaa guriga xaafada Kilimani saal uu la socotiin oo hadda la idin sharaxay waa guriyaal ku kooban two bedroom one bedroom iyo studio iyo studio studio 1 studio 2 anoo ku hadlayo magaca dhaqaatiirta waxaan leeyahay mashruucan dhaqaatiir badan baa ku jirto reg oo akhyaar ah chairmanka dr maxamed iyo reg kale dhaqaatiir ah ingiriiska ila kenya ay ka kooban yihiin ayaa mashruucan ku jiro marka reg akhyaar ah oo aamin la aamini karo ayaa mashruucan gacanta ku haayo marka lacagtiini iyo waxa iibsatiin gacan amni ah oo la aamini karo ayaa hayso marka waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada mashruucani marka xaafadan Kilimani oo xaafadaha ugu sareeya ee magaalada ka faa'iideysta insha Allah ku soo dhawaada idin leeyahay tan kale waxa way dhaqaatiirta waxay ka ilaaliyeen inay xagga caafimaadka dadka bulshada meesha degan inay meel oo xaruun loo sameeyay oo isku cabiri karaan emergency ahaan inaa meesha u tagi kartid blood pressure-ka dhiigkarka wax walba laga baari karo ilaa caafimaad guud lagaaga baari karo marka ku soo dhawaada insha Allah jazakumullahu khayr wa idin salaamayaa dhamaantiin rag iyo dumarba waxaan u malaynayaa xaflad aad u qiimo badan waxaan halkan deganahay aniga I think 14 sano oo markii ugu horeysay guriga dad kale ay dhisteen waa uga qayb galnay qaab noocaan laakiin Soomaalida inta la soo yeero la dhaho guriyahan baan u diin dhisnay nala arka anigu kulli aan ka qayb galo waad ku mahadsantihiin wax fiican baad soo bandhigteen guriyo aad u qurux badan laakiin kulli klaaska Soomaalidaan ahayn anagu dee dad iska dhaqan oo waxaan nahay caruur badan iyo dad wata laakiin halkan qol laba qol oo aad u qurux badan oo xaqiiqda aad u fiican oo soo jiitay baa halkan ku yaala waa ku dhiirigelinayaa in la gato anigu labaan rabay waa laga laystay baa la yiri waa kaa dhammaatay marka wareega labaad baan sugayaa insha allah waxa aniga si gaar ah ii khuseeya halkanan deganaa aniga reerkayga 9 sanadood marka eriyadan aad baan u aqaanaa aad bay u horumartay iskuullo halkan fiican baa ku dhow Riyar School McKinney School haddii caruurta la geysanayo aad bay ugu dhow yihiin shopping mall-aduna dee way u dhaxeeyaan labadan meel marka location ahaan waxaan u malaynayaa inay tahay meesha ugu fiican oo la degi karo oo Soomaaliya degi karto Adams Arcade oo aad loo qurxiyo masaajid weyn nooga dhisan yahay marka waxaad u malaysaa isku jaran wax isku jaran oo aad wixii aad rabtay oo dhan aad hal meel ka helaysid marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaad wixii aad ka qabsan kartaan ka qabsataan waana ku mahadsan yihiin raggii hawshan ka soo shaqeeyay doctorka iyo saaxiibadiisa ganacsatada standardkan hadda ay Soomaalidu dhiseyso guryaha waa unique standard ah standardada wadamada kale aan ku arki jirno weeyaan marka waa ku mahadsan tihiin I work with Tasa Homes and one of the great things about this property it's where it's located. Where it's located. It's within the reach of malls, great schools, highways, restaurants. The neighborhood has a family-friendly atmosphere and local shops. And I'd like to say that this is the place for you. Thank you. That's all for today. العصر إن الإنسان أنا في كسر إن الذين آمنوا ومن الصالحات وتحصوا بحق وتحصوا بصبر الحمد لله ما شاء الله this project is very nice I'm a very small part of it and we really appreciate what Dr. Muhammad and Dr. Hassan have done and we'd like to thank you all for welcoming us and being part of this project Jazakallah khair ما أنت مالين وين بين نوتا مهم وأنا كفر أحسن نهاية بروجكتك كان قيمها بدن له
oo halkan ka socda ee wax sahlan ma aha projectigaano kale waa projectiyasha ugu waaweyn uguna muhiimsan baa la oran kara marka farxad weyn bay noo tahay maadaama maanta ay tahay maalintii loogu talagalay in la isugu yimaado وأنا إذا كم هذا علينا إنك سواء قال ياشة يضمن دتك سقيم أنا هو محمود خليفة بالي رهذا دتك قرب شوك تاعك بدهاي مقالة أنا هذا بيل كدوات بن شوقي وأنا مركي يجوب بدنا أو نيروبي أن مدة إنت عليك شوقي نيروبي ولي جوا بربري شري أنا صامري يو صعدة لكن هذا يجوب بدنا أن بيل دن شوقي هذا أنا رمتي وحيالها نيروبي كصعدة أو صامري ده يكوضة وأرون وين أو شق وين بسمعلي كوضع وأنا واحد لو فرحه أنا جرى رجع ويا قشي أدا ما قال إن يروي بعنا ينام كسر بيردت كدجان وأنا سو جورا وأن غربها أنك سو نقطة مركب مشروعية إنه عانا واللو بهي هي مركب ما شاء الله ما شاء سكسي ولا ندي الله سؤال واحد ترى ميل هو لو جب هي هي هل وحبك ما ترى marka waxa jecelan lahaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad dhaqtarka ka iibsataan anaga hadan dhaqaatiirnahay inta badan been iyo musuqmaasuq lagu ma yaqaan dhaqaatiirta marka wuxuu idin sheegay inuu idin haya ka iibsada dr maxamed waa saaxibkay waan wada shaqeynaa mudan aqaanay intaan aqaanay waxaan ku aqaanay in karti badan oo shaqo fiican hoosho qabtana inuu si fiican u qabto ورك أنت هذا هرتين أنت بدل ما حول ملايين وابل يبص ذي قريه أنت هرتين وحان كل يرجلنا ولا ليالي نت كيف ستان إن الله شق إنسان وحان هو با إن هذا معنا إن كشلاني دون إن شاء الله وما ستي بروشة الصومالية ده كنول دل كان كينيا كارهان مقالة نيروبي وحان قلبت صوب وغني مشروع التاسع وكوي على كريماني قلبت أحدا waxaan soo arnay runtii wax aad loogu farxo mashruuc Soomaaliyeed oo investment ah cid kasta cid rabta inay wadankan maal gashato mashruucan walaal soo fiiriya imaada waxa dabcan maal galiyay mashruucan maxkamadda Soomaaliyeed oo dibadda ka timi wixii aan soo aragnay oo kusoo farxnay aad baan maasantay بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waa dhammaan wa salaam ya dadka saaxiibadan waa salaam ayaa salaan kadib aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo meeshan aad ku quruxda badan gurigan sida quruxda badan loo diyaariyay waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyay mulkiilaha sida Dr. Maxamed Xaaji Cabdullaahi iyo tiimkiisii runtii shaqo qurux badan bay qabteen sababta aan ugu mahadcelinayaa waxa ka mid ah waxa weeyaan shaqo markii la qabanayo waa in intaan shaqada la qaban markii hore laga fikiraa siiba waliba business oo kaleeto xeelaha ugu muhiimsan waxa weeye waa strategic iyo waxa weeyaan iyo surface-ka iyo waxa weeyaan wixii ka gurihii ka horeeyay tusaale ahaan halkan guri bay ka dhiseen taas apartment la dhaho muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye in guri la dhiso maaha anama kaynayso laakiin gurihii hore wax ka duwan in la sameeyo baa muhiimaddu taas weeye runtii waxa weeyaan hadda ka hor anigu mar baan halkan imi kow scratch bilow iyadoo meesha dhurta hayo la rabo in la bilaabo runtii idea badan kama haysan area-da iyo dhulka iyo meesha mataqaana laga dhisaayo iyo aqoon badan uma lahayn hadda laakiin maadaama area-deena kala barto Kilimani area-da ku taalo area-da waxaan dhihi karaa waxay tahay ugu strategic-san oo meelaha ugu muhiimsan in laga dhisay waxyaalaha guriga markii mataqaana la dhisayo waa inuu meel istaraatiiji ku yaalla meel ku dhow yahay masaajid ku dhow yahay meel si fudud loo heli karo oo adreesa inuu ku yaalla intaa markii laga yimaado waxa kaloo aad ii soo jiitay guriga sida loo dhiseen gareeyay sida wuxuu ka kooban yahay sida aan horeyna u maqlay haddana aan u soo maadaama aan already soo booqday oo kor fuulay soo guryo dhan soo arkay studio hal qol iyo laba qol marka iyo meesha ugu sareysa saddex dabaq ugu sareysa iyadana laga dhigsi doono saddex qol laga dhisi doono marka runtii markaan imi iyo markaan kor fuulay oo soo booqday fikirkan qabay iyo go'aankii aan watay total wise bedelay sababtoo ah markaan arkay guriga cabirka uu leeyahay
walaalka kale to soo weeyeen fadhigu soo weeyahay ee balkoonada ay leeyihiin jikadu soo weeyntahay suuriyada soo weeyeen amazing wax laga sheekeyn karo maaha runtii fikirkayga dhanba isbedelay ee automatically waxaan halmar isku bedelay inaan guriga wax ka iibsado inkastoo aan jeclaa inaan 200 qaato 200 way ga dhamaatay laakiin hadda waxaan ku dadaalayaa sida aan laga dhameysan halka qol sababtoo ah halka qol iyo 200 aad space-koodu weeyahay siiba qolka halka qol iyo fadhiga qolkuna balkoon gooni u leeyahay fadhigu balkoon gooni u leeyahay runtii hadda waxaan kaba gashanayaa san laga dhameysteen qolka waan kaba gashanayaa dadka kale oo ila midkaana waxaan kula talinayaa wariyaha 200 baa leed ka dhameystay qolka yaan leed ka dhameysan sababtoo ah waxa weeyaan waa meesha guriga ku yaalo sida loo dhisan gareeyay ma maleyn karaysid aad baan idinku mahadcelinayaa marka waad iyo mar labaad dadkii mulkiilayaasha doctor maxamed iyo tiimkiisa waa mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaan soo booqanay taasa guri ee dhistay oo ku yaalla kilimani runtii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maadaama dhismaha ku jirno annagoo dhan laakiin markaan aragnay qaabka iyo nooca loo dhisay gurigan aad buu uga duwanyahay gurihii hore shaqo badan baa la geliyey details aad u wanaagsan baa la sameeyey aad buu runtii noo soo jiitay doctorka uu ku mahadsan yahay qaabka uu uga fakaray dhismaha guriga iyo qaabka wanaagsan ee uu u hagaajiyey details badan baan ka aragnay meesha waxaan kaloo ka aragnay space-ka sida loo isticmaalay oo looga faa'iidaystay waxay ku tusaysaa waqti badan in la geliyey in time fiican la geliyey in loogu talagalay keliya inaan la gadin gurihii laakiin la geliyey marka I'm very happy really inaan aan arko details-ka siduu ku socday ama sida guriga loo dhisay marka waan ku soo dhaweynayaa qof kasta oo damacsan inuu guri ka qaato taasa 200 qolka iyo studio-ga intaba thank you so much Good. My name is Peter Ngigi. The project is fantastic. You should get yourself a studio unit, one bedroom, two bedroom, three bedroom. That's absolutely amazing. Thank you. Bismillah. Waxaan joognaa maalin kale oo qurux badan oo taasa tower company ay soo bandhigayso guryaha quruxda badan ee ka dhisan Kenya gaar ahaan hadda qaybtan joogno waa Kilimani. Aad aan ugu faraxsanahay kasoo qayb galo. Waxaan soo aragnay guryo quruxda ka batay. waxaanu soo aragnay guriya dhisanadii ugu dambeysay naqshadaha hadda adduunka u casriga ah loo dhisan gareeyey runtii waa wax aad lagu farxo dhismayaasha soomaalida ee hadda la dhiso kuwa ugu qurxoon inay ka mid yihiin taasa hadda guriga dhisayso waxaan dhihi lahaa soomaalida ka faa'iidaysta waa guri qurux badan oo wanaagsan oo haddaad sii kiraysanaysina qiimo fiican oo kira aad ku helaysid haddii aad degaysana guri fiican oo quality leh ayay dhistaysaa taasa aad baan ugu faraxanay kasoo qaybgalka iyo hadda sida dadka soomaaliyeed ay u soo camireen uga soo qaybgaleen carwadan quruxda badan ee lagu soo bandhigayo kamaniga guriga uu ku soo bandhigayo marka waxaan dhihi lahaa waa war farxad leh ee soomaalidu soo hooyatay guryahan naqshadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayaan waan ku faraxnay marka idinkuna sidaas kale kasoo qaybgala mahadsanidiin أنا واحد كم هاي مع ميشا تاسا كليماني وأنا كفر حسنا الحمد لله قاب مع السودان وحيلا أنا كنت دورتي واحد كم ذا لوكيشن كا عند الكود وحي كده يهين رولي بارتكا بس بحاكم كا مشايت كا أدمز جاكشن مول جرين هاوس مركا وحيلا يا مارتي سوتي تي أنا أريد أن مارتي كم من الفضاء dadka maareeyay investment kursanaya waxaana ka qaatay anoo ku faraxsan triple room aad buu iqnaciyay marka dadku waxaan dhihi lahaa kasoo qayb gala oo maareeyay qiimahana waa affordable price qiimo la qaadan karo payment plan fiican waa leeyihiin marka waxaan u dhow Kilimani Mall Yaya Center CJ marka waa sidaas weeyaan magacaygu waa Cabdiraxiim kabeen maamulaha baan ahay ku soo dhawaada xafladan guriga dhisan wuxuu ku yaalaa Kilimani Ndemi Road wuxuuna ku yaalaa Ngong Road off Ngong Road guriyaan waxay ka kooban yihiin waa studio ilaa 3 qol ah marka ku soo dhawaada xafladan ka soo qayb gasheen guri aad u qiimo badan u tahay leh sare baan hagaajinay gurigana wuxuu leeyahay oo guriya in badan laga helaynin waa rooftop meel lagu lugeeyo buu leeyahay rooftop walking track or jogging track
مارك إن شاء الله كسود هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. وحن فيلا يا هذا الواحد مي رجعي جهري وصفة فاسن أشر راحي تاسة تاور وآد مود هذا إنه طبخي صدحيته من المرايو ورد واق بعد من مارك بروجكت بدل روحي هبونت هاي إلا شرحه مارك أي سن ديار سنين أدوها أدو جدا أما لود بالدقية وشو هاوسكي indiina ku aragteen ishiin ayaa idin macalina waxyaalaha soo jiitaani waxa kamida wariyahaasi u waaweyn size kooda waxaan arkay waxa la ii sheegay 2 bedroom ka inay 120 square meter yihiin 1 bedroom ka 71 square meter waad waaweyn studio hana ma sha Allah waa 50 square meter waxyaalaha soo jiitay kamid tahay sababtoo ah guriga size ka hadduu yar yahay si kastoo loo qurxiyo waxa weeye ceeb u yelanaya marka very generous size buntu waxa ay soo jeetay kamid tahay waxa kale oo soo jeetay finishing ka sida ma taqaan detail ma aragtay loogu fariyareystay qofkii designer ka ahaa waxaan siin lahaa 10 out of 10 aadi aad baan ma aragtay ugu bogay waxa kale oo ma taqaan ay soo jeetay amenities ka uu leeyahay gurigaani oo qofka degan hotel ba uma baahna waxa hotel laga helay oo maqaayada kamid tahay coffee shop kamid tahay جيم كمدي هاي براي روم كمدي هاي ميت روم كمدي هاي ماشي كور روف توب كلاجو أرداي أما لوس عنا كمدي هاي حانكو إلى هذا باركينج كي سكورتي 24 أورا ريسبشن 24 أورا مركا وحيالها صورنا أمينيتس وحارك يصدق قارك جوري بجدنا يان هذين نسيب لي هي سكورتي بجوجا أمينيتس كلا و واسكيري هين كان واحد مدين لوجو رونا ذي جراف فلور كودن وأمينيتس كاس aad iyo aad ma aragtay loogu fariyareystay waxyaalaha soo jiitay ayaa kamid tahay